الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. مرقوب رئيس واحد ومات علي الله سبحانه وتعالى. مرك كلا واحد ربا إن أنا ما هاد بلارن وجيديه وما هاد عليه. لما أصحابتي أهلكي أخيارتي دلني ردي شعب كيف راح بندا. وصلنا دي بركي لصور دافي. إجلا جرب تاج ناسي أنا وش قايل لهين ونوها أنا لهين. كرسي كان مركيسي هاي بقول يو لحدني لح oo waa deegaan doorashada isla ahayd Puntland siiba magaalada Garoowe ee waxa dadkaas ay rawaan mahad aad u ballaaran aan u soo jeediyo aad uga mahad celiyo sida la socotaan ila maalintii sabtidii ayaan halkan ka dhoofay anoo u safray magaalada Garoowe oo waqtigaas loo waqtigii kursigii aan islahaa inaan u tartamo oo tartankiisa aan u galo oo markaas ka madlanaa marka waxaan aad iyo aad ugu xumahay إن حالي هذا اللودي ذي بنشدي لهاي الكرسي إن هي سعد على ذا أيك دور شذا ضاء أيوه دور تان عندكم مثل إيسا برلمان كوي تمن هذا الصومالية وحن كل سنة بروحنا كوكا من لما أنتن لو تونك بلوض الله صار دافي إن سوى ناكسن إن سلاحين إن كرسي جاس إن كوهنا إنه ودي لهاي هذا نقول شغل نومد الصومالية ده نقول هذا إنه لكن نسيب دره ayo taas laga cararayo taas cabsi oo inay keentay ayaa waxa lagu kacay ee waxyaabo dhinac marsan sharciga oo baal marsan habraacyadii loogu talagalay doorashada inay ka dhacdo Soomaaliya baarlamaanka loogu talagalay wax baal marsan oo qaabka loogu talagalay in lagu la dhaqmo waxyaabaha cajiibka ah rabaa inaan la qaybsado waxay tahay anigu dhowrkii maalmood aan joogay waxyaabaha ay ugu cajiibka badnaa waxay ahayd waa laga yaabaa maamul meel ka jira inuu la jeclaysto qof inuu la jeclaysto oo kursi la jeclaysto siyaasaddu waa sideedaba waa iskaalmaysi iyo isgargaarsi laakiinse markasta waxaa loo dhexmaraa oo loo dhexmaraa sidii loogu talagalay oo afracyadii degsanaa iyadoo la raacayo ayuu cid kastaaba siyaasadda cid ay isku jaalka yihiin ayay u hirgelin kartaa waxyaabaha ugu cajiibka badan waxay tahay waxaan ku soo aragnay Garoowe waxyaabaha aan horena loo maqal aan islaanahay waxyaabo ceebna waxay ku tahay in la yiraahdo Soomaaliya doorashadeeda guud ahaan iyo gaar ahaanba Puntland aan islaanahay hadda waa waxay jirsatay ugu dhawaad ruux qarar jirsatay oo la yiraahdo waa hooyada federaalka in waxyaabaha noocaas oo kale in lagu la kaco waxa cajiibka oo qosol kale waxay tahay in madaxtooyadu ay amar siiso oo ay la soo hadasho guddiga loogu talagalay doorashada oo ama siidka loo yaqaan ama guddiga doorashada oo heer maamul goboleed oo amar lagu siiyo la yiraahdo fulaan hebel hebel waa inaa siisaan foomabka dadka guddoonka iyo maxaa la yiraahdaa dadka dhaqanka ahaa iyo kuwii bulshada rayidka matalahay iyo kuwii ergada matalahay in la siiyo oo aad arkayso foomabkii loogu talagalay in ay guddigaas ayagu si cadaalada oo wanaagsan ay u buuxiyaan oo u hagaajiyaan oo hoteelada qolalka hoteelada iyo makhaayadaha saf loogu jiro oo lagu buuxinayo waxyaabaha marka cawaaqib xumada iyo fool xumada leh oo aan ku soo aragnay Garoowe ayay taas waxay ka ahayd meel waxyaabaha fadaaxada iyo ka dhac u ah haddii aan isku darno aan isku cabirno anuu 2016 waxaan ku jiray dadka u tartamayay kursigan laftigiisa sanadkaas 2016 ama kalkii hore Puntland waxay ahayd oo markaas ay caan ku noqotay inay hormuud sharaf iyo qurux iyo wanaag iyo moral wanaagsan ay u noqoto doorashada waddanka ka dhacday dhammaantood oo si cadaalada oo nidaamsan oo dadku ku wada faraxsan yihiin aniguna ku guuleysan anigoo faraxsan oo wanaagsan oo qalbigaygu aad ugu fiican yahay iyo dadkii kale aniga la mid ka ahayn siyaasi ay ugu soo wada noqdeen taasi waxay ka dhigan tahay dadkii xilligaas xukunka hayay ayaa waxa ay ahayd dad ay ku weyntahay oo ka fakaraya oo ka naxaya wadajirka iyo maxaa la yiraahdaa wanaagga iyo horumarka ay leedahay Puntland dad u naxaya dareenka shacabkoodana iyo dadkoodana ilaalin lahaa ay ahaayeen laakiinse hadda kuwa jooga waxa ka muuqda inaysan waxaasba aysan u aabiyeelin aysan ku dhex jirin aysan ka fakarayn haddii magaalo meel ka gubanaysa iyo mid meel ka qaxaysa iyo dad qaylin lahaa toona inaysan ka fakarin sidii ay ugu talagaleen si kasta inay si booba oo lahayn loo aabiyeelin inay ku qaataan ay u dhaqmaayaan aad moodid dad aad moodid inaan wax danaba ka lahayn oo raba inay ka qaxaan oo doorashadan ba hal mar hana dhaafta leh oo inay ka soo qaxi doonaan inay ka qaxayaan Puntland baan dan ka lahayn sideed inay yihiin dad u dhaqmaayo
marka waxaan soo jeedinayaa shacabka Puntland guud ahaan, gaar ahaan waxaa la yidhahda beelweynta ama bahawadaag tahay oo lahayd kursiga 166 inay gacmaha isqabsadaan oo ay ka tashadaan ayahooda iyo sidii aysan dib dambe sidaan oo kale tacadigan iyo takrifalka intaan oo kale la-eg inaysan ku dhicin oo inay ka fakaraan ayagu mustaqbalkooda dambe waxyaabahan oo kale sida ay isaga dhowri lahaayeen oo isaga ilaalin lahaayeen. ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan u hambalyo usii horumariyo ninkii kursiga loo xiray oo ku noqonaya xildhibaan ku noqonaya, haddaan hambalyada usii horumarinaya, waxaan rajaynayaa inuu si wanaagsan oo cadaalad leh inuu ugu howlkarnimo leh inuu ugu howlgeli doono uguna shaqayn doono uguna adeegi doono bulshada looga dhigay xildhibaanka ayagu aan dooran laakiinse looga dhigay xildhibaanka. aad iyo aad baad u mahadsan tihiin saxaafadda sharafta leh, waa idinka mahadcelinayaa kulankiini. ilaahay baa mahadle. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.